runtii ma qiyaasi karo mudnaantiina iyo dareenkayga fasaaxa aan ku cabiro hadda ma aqaano in dadka intaan la eg oo qaarkood ay ka yimaadeen guraceel ilaa balanballe aabudwaaq xaraale qaar gaalkacyo xataa ka yimaadeen aniga iyo wasiiriintii la socday inay maashaan maanta muddo intaas la eg ay noo taagan yihiin si ay noo soo dhaweeyaan ma dareemi karo macnaha runtii mana ii fududa fasaaxa aan ku cabiro laakiin waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu watacaala sidaad noo soo dhaweydeen jannadiisa firdowsa ha idinkugu soo dhaweeyo waana aada mahadsan tihiin intii bini aadan loo mahad celi karo oo dareenkayga iyo raggii la socdayba aan ku cabirayo ayaan rabaa inaan idiin mahad celiyo mahad celin iyo duco kadib waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaato ballaaran oo deegaanka ka dhacday maalmo ka hor oo rag badan ku dhinteen rag ku dhaawacmay dad badanoo ay ku xoolo beeleen ay ku hanti beeleen dhibaatadaas waxaan leeyahay intii nooga dhimatay oo dhan walba ka soo jeeday ilaahay ha u naxariisto intii naga dhaawacantana ilaahay ha caafiyo intii ku dhaqaalo beeshay oo hantidoodii ku burburtay shidaalla kaalimood aa gubtay guryo badan baa dumay hanti badanoo dadku lahaayeen ayaa baaba'ay dadkii masaakiinta hantidoodii ka baaba'dana ilaahay uu cawil celiyo dadka reer galmuduna waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad inay dadkaas ay caawiyaan oo ay isgacan siiyaan intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha go-aanka runtii geesinimada la leh musiibooyinka aan ku argagixin aan dhihi karo waa madaxweynihii ay galmudug u baahneed axmed cabdikaariye qoorqoor iyo saraakiishii la shaqaynaysay sida solutionkii ugu fiicnaay ay ugu xalliyeen una maareeyeen raggii dowladda la diriray iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysaba sida ugu wanaagsan ay u xalliyeen oo ay u maareeyeen arrintaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo waxaan leeyahay madaxweyne adiga iyo saraakiishii kula shaqaynaysaba bilowga fiicanood meeshaan ka muujiseen mid loo ahaayo taariikhduna xusi doonto dadkaanuna ay sugayeen dal iyo dibadna laga mahad celiyey weeye ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu wanaaggaas noo daaimiyo waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dowladdeena federaalka madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare xasan cali qayre wasiirka arrimaha gudaha sibriye wasiir islaw raggii mas-uuliyiintii iyo sanatiradii iyo xildhibaanadii galmudug usoo gurmaday oo galmudug markay burburtay oo kala tagtay oo kooxbo meel aaday salka halkan u fadhiyey oo ra-iisul wasaaruhu afartan habeen dhuusmar reeb joogay anugu aan wax ka joogay oo isu raadiyey galmudug oo dhaqankii saxiixayaalka iyo culamaauddiinkii iyo qof kasta ee meeshaan wax ka ahayd isu keenay kabacdina ku guulaystay hadafkoodii oo noo soo saaray baarlamaanka guddoomkiisii maanta noo fadhiyo madaxweynahana noo doortay ayagana waxaan leeyahay hadafkiiniina galmudug waad ka gaarteen ilaahayna subxaanahu watacaala dalka intiisa kale wanaagga aad meeshaan ka samayseen kii gaara allaha ka dhigo intaas kadib waa qorax waqtiga la taagan yahay waxaan rabaa dadweynaha reer galmudug inta hadda i maqlaysa iyo intay la joogta isjiijiid badan kadib khilaaf badan oo siyaasadeed kadib dhibaatooyin badan kadib maanta galmudug waxay leedahay madaxweyne golo baarlamaan oo guddoonkiisa leh waxay ku shaqaynaysaa caasimadii galmudug khilaaf iyo dhibaato jirtana lama arko waxaan soo jeedinaa si aan kala har lahayn inaan ula shaqayno maamulka dadweynuhu inay iscafiyaan oo wixii horoo dhacay mar walba oo qola guulaysato qolaa oon cil qabto haddii qolo walbaaba tidhaahdo aniga cilkii i haayay inaan gutan maahana hari maayana waxba ma gaari karno meeshaan hore u joognay iyo meel kasii hoosadeen aadaynaa marka waxaan soo jeedinaa qof walbo cuqdo qabi cuqdada ha iska riixo hana iska reebo dhammaanteen aan iscafinno annagoo dowladdanada garab taagan annaguna iskaashanayna waxaan rabnaa dadka galmudug ka maqan oo cadowgu haysto inaan u wada jeesanno saan u xoray lahayn dad reer galmuduga oo walaalahana ayaa rajadoodu waxay ku xiran tahay ilaahay iyo annagu sidaan u shaqayno oo aan caafimaad haysan waxbarasho haysan ganacsi haysan waddo aan haysan aan loo gurmo karin oo aan sugaya galmudug iyo caasimadda wixii ka yimaada intaas uun sugayay marka waxaan soo jeedinaa inaan annaguna iscafinno dowladdanadana aan garab istaagno una istaagno sidii walaalahana aan u xoraynahayn iyo dalkanagoo dhan marka waqti kale oo ku habboonayaan intaan ka faahfaahi doonaa aad iyo ayaad u mahadsan tihiin waa mahadsan tihiin asalaamu allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu